waxaan rabaa inaan halka kula wadaago bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada Puntland anta dadka ay ku nool yihiin si xasiloon nabad ah kala dambeyn ay jirto maamul u adeega bulshada oo halkaas ka yimid waa fursad galo ah dadka Soomaaliyeed in ay yaraato colaadaha iyo isku dhacyada ee aan horumarka u keenayn bulshada Puntland waxay ka dhalatay burburkii iyo qaranjabkii ku dhacay 1990-kii dalka Soomaaliya iyo dagaaladii sokeeye ee baahnaa ee dhashay iyo kala irdhowgii bulshada Soomaaliyeed ku dhacay arrintaas waxa ay fursad u noqotay in dadka waxgaradka ah ee ku nool goboladii ku bahoobay maamulkaas ee ka koobnaa 5 gobol iyo degmada Buuxhoolde muddo dheer iyo falanqayn dheer kadib ay yeegleeleen maamul bulsho ay heshiis ku noqotay oo la yeegleelay 1988-dii kaasoo gundhigiisu ahaa dhowr qodob. Qodobka koowaad oo ahaa inay nabadooda iyo xasiloonidooda iyo wada noolaanshahooda ay adkeeyaan. Qodobka labaad oo ahaa inay helaan bulshadaasi adeeg dowladeed oo daadegsan oo bulshada u adeega. Qodobka saddexaad oo ahaa in la helo nidaam siyaasi ah oo ku dhisan xisaabta badan iyo doorashada madaxdoodu ay dadweynuhu soo dooranayaan taladana dadweynaha u dhowaanayso. Qodobka afraad wuxuu ahaa in la helo dowlad Soomaaliyeed oo saldhig adag leh oo nidaam federaal oo lagu wada kalsoon yahay ku qotonto. Muddada dheer ee 25-ka sano ah waxaa degaanadan Puntland u qabsoomay guulo waaweyn oo taariikhi ah oo bulshadoodu ay maanta ku naalamayaan. Waxay heleen nabad, waxay heleen xasilooni, waxay heleen horumar aynan gaarin muddadii ka horreysay ee dowladdii Soomaaliyeed ay jirtay iyo xilligii istimaarka toona. Waxay ku tashadeen awooddooda, waxay ku tashadeen caqligooda, waxay ku tashadeen hantidooda, waxay maal gashteen dhulkooda. Waxaa maanta ka jira nolol deggan oo leh dhammaan wixii bulsho u baahnaad, hadday ahaan lahayd waxbarasho, hadday ahaan lahayd caafimaad, hadday ahaan lahayd ganacsi, hadday ahaan lahayd horumar. Kuma uusan imaan arrimahaasi si sahlan iyo si dhib yar. Waxay ku timaaday adkeynta midnimada, wada tashiga, ilaalinta xeerka iyo dowladnimadii la adeegsaday. Guulahaas isdaba jooga ah kuma ekaan Puntland, waxay qayb ka noqdeen hadafkoodii afraad ee ahaa leelid dowlad Soomaaliyeed oo federaal ku dhisan. Waxay qayb weyn ka qaateen sidii dalka Soomaaliya ee u dhalan lahayd dowlad ka baxda ku meel gaarka ku dhisan nidaam federaali ah oo hanata dhammaan geyiga Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeedna loo celiyo talada. Nasiib darro, muddadaas dheer lama gaarin dowlad Soomaaliyeed oo dalka Soomaaliya oo dhan haratay oo ku dhaqda nidaamka iyo qawaaniinta iyo shuruucda dalka u degsan. Weli waxaa jira qayb Soomaaliya ka mid ah oo taagan inay dalka ka go'o. Weli waxaa jira qaybo badan oo dad argagixisaa gacanta ku haya. Weli waxaa jira meelo aanan gaarin adeegyo bulsho iyo ammaan. Arrimahaas soo socday muddada dheer waxaa Puntland runtii gaari weyday ama qabsan weyday inay dhammaystirto qodobkii ugu muhiimsanaa ee bulshada Soomaaliyeed ay sugayeen. Qodobkaas oo ahaa qodobkii 1969-kii isbeddelkii dowladda rayidka ah ku yimid ka dhashay. Waa qodob gobollada Puntland taariikhda ugu adsaysa. Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaanka Allaah u naxariistay lagu dilay, dalka inqilaab ka dhacay, la laalay dhammaan shuruucdii iyo qawaaniintii jirtay, la baabiyey axsaabtii, la xirxiray siyaasiyiintii, dalka Soomaaliyeed uu galay marxalad kalitalisnimo ah iyo militari ah, iyadoo aanu aanaynayno xilliyadaas duruufihii uun dalka iyo adduunka markaa ka jiray. Laakiin miro dhalkeedu wuxuu noqday dadka Soomaaliyeed inay dib dambe ay isugu soo noqon dagaalo sokeeye ka dhacaan burburka weli u taagaya. Puntland waxay garowsatay
هوغان كيدي دقد اي كيدي سياسي اي مركا جيري ان اي هاي ميشو سرت كو قرونت ان تلادا ججوبكا او كوباني اي سنقوري من مرادا اي تلادا ددك الوعي وحالو وحر داي حيركي اي احد قرميت كي اوه الرئيس الاشي بستيت وحالو بقاميين من دوسة دح سناء اللي حلو ندامك حزابت البدن اي دور شد قفي عدك وحالو وحر داي دستور كي بنتلان اي لسميه وحال وقر الدستور كي سوماليا إلا وكم إلا ويهتون في الاسلام قوانين ما أنت سوماليا إلا هذا هاي ميركست هير استيب هير فدلا وحكوه دي يالا دولة سوماليا إنه تهي دولة ديمقراطية وفدرالة وهناك دور شد ويه هناك دور شد قفية كنت الآن شان يلا واثن كاسمة إي جرتي دروفك الدول أي سومرت مرنا مداح دي دركة كجرتي كما أيضاً قابساً سيديور كان لو كان مداحدي كلا دواني دروفها كلا دواني مركان زيلي ويبيعي كرتا مرارك كواد إنه هرتوين تيجان أما دروفها أمني هرريير أما دروفها نولاد يقلين لدى هيا ده الدولة ده أي سببو هاي وحاسم مدودي قدام بيسي طوشان إطمانك سنة قدام بيسي اللي هروم مريناي سيدي دل كان أوهل لها دور الشوق في عضه لقصوا بلا ومدي عبد العام فرولة ووحبالا كقبطي شروع دي حوانين دور الشوينكا أساسني قدي دور الشدي بور رحبين عبدوالي سيد وكالاتا أيو قدي دور الشعر صوب سمين فرومر حق شروع دا أسكدي بلنقات كي وقوري هي دولة دا مركي دلت أساس كو أهو وها درينك بلشدة وآه إلي هلو دور الشوق في عضا ودوتك إي مصير كو دا إي كدي باتا وحا إلهي مهديسة إن دولة دا يوهر كشي إن يسكد ديدو إن يلتي ما دو كقوانان شو إنه كحقي جسر إنه حقي جسر ربي تانكا تذكرين بنتنا وحامرك يقوه الرئيسبة لا أساسي قلو أما قدي دورشو كميل قال كاسو كبوليستي إنو أبورو إنو دميستر شروعيه كدنا دورشوينك إنو دياريو سيدي دورشو سدح دقموه الرعا لو سمين لها سيلو أغادو أود دولة بنتلان أي أولا لا إنه دورشو قبن كرتو سيلنا بدا وحسلان ودقن وعالم قدر مقري ويجوغين قوب جوغيان عالمي أك ووحس توا مريسا هي واحدة قدعا يسان دعين تتكون أي قديبتين عدكو سيهوف وحاحكتي إن قدقي وكبرتي خلادات كي دورة شداس ميالي دليلها كجري هدي أعال لهين كوو حيرركة هي هدي أعال لهين كووها براعية دي فرسمادة وحاي أقلب قاتين سيدي أقبر لهايين انت كلاي صوره قلكا او دورشو اي كهي قلي كرتي هدي سنجرين دروف امني ام دروفا كلا تركو حيرا وحي قواميين ان اي صدن دقمو اي دورشا كتبتان وحي دياريين دمان شروع دي اي حيراركي اي اقبكي اي شغالي عرنتا بدلله وحي سمايين او مركي وقوه الرئيسة ان لا سمايو سوهدي مها دقاك اي دكسيمويك اي دورشا مقرد عيسو اما اي دتكو عدكو دكالي بغي waxay ku guuleysteen in ay sameeyaan 500 ama 600 oo seejo oo ku saleysan hanaanka iyo habka bulshada u deganta waxay ku guuleysteen in ay kala xadeeyaan degmooyinka oo aan hore u dhicin Puntland iyagoo ay jireen degmooyin hore oo dawladdu hore laga soo gaaray xadeysan iyo degmooyin fara badan oo aasaasay si xad loo kula tirsado wad garan kartaan dhibaatada dadka Soomaalida ee degsiimada iyo dhulalku ay leeyihiin waxay Puntland u baraartay inay dadkeeda iyadoo la tashanayso ku qanciso inay sameyso suuqdimo ay leeyihiin degmooyinka oo maanta noo fadhiya. Waxaa lagu guuleystay in la sameeyo registration ama diiwaangelin dadka reer Puntland iyadoo ay adag tahay wadciga wacyiga dadkan oo weligood aanan arag jiilasha hadda jira doorasho wax leedahay. Waxaa sidoo kale ku cusbaa bulshada deegaanada oo dhan waa markii ugu horreysay oo golayaal degan dadkani doortaan xataa xilligii dowladdii rayidka ahayd ee 9 sanaha waxaa la dooran jiray waxa ahayd golaha baarlamaan oo kaliya ah oo heer federaal ah heer Soomaaliyeed waxaa hadda la dooranayay golayaal degan oo runtii culayskooda iyo dareenkooda lahaa waxaa la doortay 730 wax ka badan oo 30kaas degmo ama 800 ku dhow markii ku hor lagu daro oo muwaadiniin ah oo musharaxiin ah oo u tartamayeen sagaal urur siyaasadeed saddex kun afar kun oo qof wax ka badan ayaa tartan galay oo dowladda Puntland ay awood u heshay inay maareyso oo kala maddeyso
ويدورشوه وفرنو حلال يكد عدو وما تعيدوا البقية وكسونته حد دبار انتاس اي دولدو بنت اللانسة المريسي وحامروا البهرير سعودي عقبضو كإيماني بلشدة يعقبضو كإيماني ضد دنقارنة الرماه بلشدة كإيماني حقوده وحي أحايين وعيقة يدريك اي كقبان دورشدة وحاسم لقوك قوليستي قدقة دورشدة او كاشنايا والرضا عن دولي قاحي دولدة وزارة أرماه قدها iyo wax garad ka reer Puntland gudaha dibad jooga in wacyigelin baahsan laga sameeyo oo dadku ay u sahlanaatay inay ogaadaan natiijada meesha loo socdo waxa Ilaahay mahadiisa inaan ku soo beegannay xilli aaladda wax la isugu tabiyay ay horumartay xilli dadku meel kasta uu joogo goobtaas iyo meel kasta wax ka dhacaya waxa farxad ah in dhulka sidaa u ballaaran بعد أنت على أجله قارفود كوني شنطة بغرب كيلومتر سجرين وملفك فوقه يدك سيموين أن جدد جلين مرقرة شن بقول يصدر شاجو إن دورة شكل عادي لحري مخرم لما مرك الحرمة ترين لو بلاوي يدو ملها قاب كور أيس الله هين كرامته ومتورع شدناية قارن توجه شو سعيد وحال جوجو ليستي طبعاً كي هبي منه إن نتيجة دي لهي سيدا أدونك كلاتو وأرن رنتي بقادين مدن oo dadka Soomaaliyeed u ah farxad iyo horumar ay ku naaloon karaan. Haddaba dadka diidan ee isku dayay inay mar walba joojiyaan waxay adeegsanayeen markii ay waayeen sharci ay ku joojiyaan, markii ay waayeen xujo ay bulshada u soo bandhigaan, markii ay waayeen inay dadkooda qancin waayeen, waxay u leexdeen inay adeegsadaan qori, jidgooyooyin sameeyaan, meelo badan isku dayaan inay ka joojiyaan. Laga soo bilaabo xilligii xadaynta la sameynayay, xilligii diiwaangelinta la sameynayay, xilligii doorashada la gelayay, nasiib darro degmooyinka qaybtood ayaa waxaa loo diiday dadkooda iyo qaararkooda gacanta ku haysta inay codki galaan. Arrintaas qabsoomidda doorashadu way xaqiijisay dowladda Puntland dadkuna inay rabaan awoodna u leedahay. Marka waxaa iyadana hareer socotay dowladda Puntland oo mar walba la macaamilaysay sidii doorashadaas loo xaqiijin lahaa. qodobka doorashada oo runtii wax weyn ku soo kordhiyay bulshada reer Soomaaliya guud ahaan iyo bulshada reer Puntland oo tusiyay inay dadku kari karaan inay dadkooda doortaan. In badan ayaa waxaa lagu celcelin jiray dadkan awood uma leh inay dadka kala doortaan oo la sababeynayay inay doorasho dhicin oo dad kooban ay diidanayeen inay dhalinyarada soo koraysa inay awood u helaan inay ka qayb galaan nidaamka siyaasiga ah. waxaan meelihii aan marayay kula kulmay dhallinyaro injineero ah, caafimaad ka shaqeeya, ganacsato ah. waxaan ku faraxsanahay in bulshada oo intii ka qayb gashay 70% ee dhallinyaro ahayd waxa 40 qof ay usoo dalab qaateen inay siyaasadda ka qayb galaan oo ay tartan galaan ogaadaanna awooddooda ay bulshada ku leeyihiin. waxaa maanta dhacday in dadkii doorashadaasi galay ay ku noolaanayaan sharaf, ay ku noolaanayaan kalsooni ay leeyihiin in ay maaragtay awooddoodii ay gacanta ku haystaan. waxaa abuurmay xisbiyo awood u helay inay galaan madaxaajood siyaasadeed oo horey aan dalka looga aqoon. waxaa dhacday golayaasha deegaanka markii la dhisayay in xisbiga kaa oo kale tiro badan meel uu ku leeyahay uu ka taraasulo isagoo eegaya isku dheelitirka iyo danaha guud ee dalka, isagoo u tixgelinaya ururada siyaasadeed ee dhashay ee axsaabta ah inay kaalintooda qaataan. waxaa dowladda Puntland uga mahadcelinayaa khaasatan golaha baarlamaanka inay ballaariyeen awooddii iyo ka qaybgalkii xisbiyada oo markii horeeto loo arkayay inay koobnaadoona 3 noqdaan, maantana ay mariyeen 8. isbedeladaas qodobada ku dhacay dastuurka ah waxay horseed u noqdeen inay dowladda tani ay awood u yeelato in ay dadka ka wada qaybgeliso nidaamka doorashooyinka ee daaha furan. waxaan rabaa halka inaan runtii bulshada Puntland ugu baaqo arrintaa quruxda badan ee dhacday, natiijada fiican keentay, dadka Soomaaliyeed oo dhan u riyaaqeen, muftaax u noqonaysa arrimaha cakiran ee siyaasadeed ee dalka iyo kala saaridda dadka doonaya siyaasadda. arrimaha aan ku socnay ee duruufuhuna kasbeen oo runtii kallifay nidaamka keliya bulshada ay u dhisan tahay maadaama nidaam qabiil uu yahay in xubnaha baarlamaanka iyo kuwa golayaasha deegaanka lagu soo doorto habbeeleed oo la soo xulo waxay ku sababeen dhaqankeenii sharafka ahaa ee aan ku soo badbaadnay ee nabaddeenna keenay
بربر يكلا إردو يسقوز وعن رنتي مرربدا لفريستي مسؤولين ته يو إسمادا ينبا دونا دا دقنك وحمرو البقوع العلايين إنو نظام كان بدادا ويهي بلشد هاي بنتلان إيا دقنك وحو كانو نظام كان فرصد أسيي قفك إسفوبه إنو دارين وحقابات كجرو إنو صوبان لغا أوديس وحو كانو دادك فرصد أسيي إنه كلا دورتان لابد قف كي كتوه مايان أما لابد حسب كي كتوه مايان إنو دانتو دا إيا دانو هاد كشاقيني أرين تاسي رنتي وحيدنا فرحة جلسي ونو جلسي دي رنان إن النظام خاص بلوضي دميستر وحالا يشقي دمان شروعيه اي قبه نايان سيدي دور الشقف يعود الله وقاري لها دمان هاي أداه دولد هاي أداه دولد إلا الدورتو وقل ياشي دقانك قل ياشي وكيلة إيا مدحوينة هاي مدحوينة فيه وحانو إلا دي إمتى بدن دقانك يدق نوينك قل ياشي إم بدن إنكس إنكلا إنكسوي مقان ده دروفة قاعة إنتا قبصون تي وحي نقي يسيسي إنان ودن كرنو إنان دورشو إنتا دمان مقاب doorashada harta ee golaha wakiilada waa in kooban golaha wakiilada ee Puntland waa 66 halka 30 degmo oo kaliya 10 degmo ee aan 33 degmo kaliya ee ahaayeen wax 800 ku dhow hadda golaha deegaanka golaha baarlamaanka waa 66 qof marka waa garan kartaa dawladda qabatay 800 oo qof oo 9 urur ay ku tartamayeen inay qaban karto 66 qof oo 8 xisbi ku tartamayaan sidoo kale madaxweynaha ay madaxweynaha ku xilinka ku tartamay waa arrin aad u sahlan oo ka fudud tii hore waxa intaa dheer waxa la aasaasay oo maanta shuruucdiisi iyo xeerkiisa ku fadhiyo oo la dhaariyay PEC oo ah qolada u qaabilsan doorashada inay u qabato 6 sano soo socota waxaan ku faraxsanahay kulankii aan xal la yeeshay inay markii la magacaabay oo la dhaariyay ay hawshooda gudagaleen ay ku hawlan yihiin sidii waxyaabaha dhiman ee dhinaca sharciga ah iyo waxyaabaha dhiman ee dhinaca farsamada ay u gudan tahay waxaan iyagan wacdi dadweynahan wacdeynaya dowladda Puntland waxa ka go'an awood kasta ee leedahay inay la garab istaagto qaybta ugu aadanay dhinaca amniga iyo tasiilaadka ah sidii ay PEC u qaban lahayd doorasho hufan oo xalaal ah oo ku dhisan sharci oo waqtiga sharcigu u ogol yahay ku dhisan in ay u qabato bulshada reer Puntland oo ku aadan doorashooyinka golaha wakiilada iyo madaxweynaha waxaan halka rabaa inaan wacday bulshada reer Puntland anoo ku hadlaya afkooda iyo dareenkooda iyo sharcigooda iyo dastuurkooda nidaamkii aad qaadateen oo soo tijaabiseen oo aad ku caanamaasheen oo maanta ku faraxsan tihiin inuu hore u socon doono waxaan rabaa inaan halka bulshada Soomaalida u cadeeyo wax nidaam la yiraahdo ku darsi ah dowladda Puntland iyo aniga ka madaxweyne ahaan inuu qorshahayga ku jiro diyaarna aan u ahay inaan dalka si sharci daraa ugu shaqeyn sharci baan ku joognaa sharci baan ku tartami doonaa haddii ilaahaynu haddiina lagu doortana sharci baan ku hogaamin doonaa sharci darro uma socon cid kasta oo sharci darro ku baaqaysa ama qalalaasa iyo burbur dalkaan u horseedaysa waxaan ku waanin lahaa kuna la talin lahaa inay ka waantoobaan oo dadkooda ugu adeegaan sida dadkoodu doonayaan oo qabaariintii sharcigu u ogol yahay waxaa u fursan u furan fursad waxaa furan xisbiyo waxaa weli furan albaabada xisbiyada oo ay ka mid tahay xisbiga ka inay ku soo biiraan oo ku tartama oo ay ku dhiibtaan awooddooda dowladnimo ee ay doonayaan inay dadkooda baadiyaan wixii intaa ka baxsan waxaan rajaynayaa inay noqon doonto wax aanan u qalbin dadka reer Puntland ee 25 sano halganka ugu soo jiray siday nolol qurux badan u heli lahaayeen oo maanta haystaan nolol degan iyo deganaansho iyo horumar dhinacii korontada iyo biyaha iyo nolosha iyo taleefanadu ay hore u socdaan aqoontiya kor u socoto caafimaadka u socdo inta dhibanna ay ku gaari karaan markay nidaam furan oo siyaasiya ay yimaadaan si ay u helaan kalsoonida soo jiidashada maalgashi waxaa runtii nasiib darra dowladda federaalka in hawshaas bay xadla ee la qabtay aysan bogaadin hawshaas bay xadla ee socotay aysan dhiirigelin ay u fidisa iska daayay ee ku boorisay inay burburayso Puntland oo baabadayso waxaa nasiib darro ah in deegaanadii kale ee Soomaaliya oo aan ognahay xaaladda amni iyo duruufaha ka jira loo diidaa inay doorashadii hore ku noqdaan ololeeya doorasho qof iyo cudba soomaysa Puntland oo nabad ah oo xasilan oo golayaasha deegaanka qabsatana caqalad laga gelinaa inay doorasho qof iyo cod ay doonto arrintaas dowladda federaalka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa laga rabo sinay isu qabasiin lahayd laakiin Puntland iyada oo ay farayso dastuurkeeda oo faray qawaaniinteeda ay farayso dadkeeda rabidiisa
waxaan ku dhawaaqayaa anoo madaxweynihii dalka ah dalku inuu jihaystay doorasho qof iyo cod ah oo waqtigeedii ah oo sharci ku dhisan oo aanan marna xilligii sharcigu iyo qawaaniintu u ogol yihiin aysan dhaafin. Waxaan ka rajaynayaa guddiga tech inay soo saaraan jadwalka doorashada iyo siday rabaan inu qoftaan oo aan wafan. Waxaan ku taageerayaa go-aan kasta oo ay qaataan, waxaana hay-adaha dowladda ee la shaqeeya sida amniga iyo kuwa kaleetaba u baaqayaa ama halka ku farayaa inay u diyaar garoobaan inay qawaaniinta iyo shuruucda dalka u hoggaansamaan jadwalka doorashada ay soo dejiso beegna ay ku shaqeeyaan. Waxaan sidoo kale halka fariin uga dirayaa axsaabta guud ahaan inay u diyaar garoobaan doorashadii ay muddada u taageen. Waxaan rabaa inaan fariin u diro taageerayaasha xisbiga ka inay u diyaar garoobaan sidii doorashadii loo geli lahaa oo ay maaragtay wadeernadooda degaanada guud ahaan dadka ay u wacyigelin lahayn sidii doorashada u dhigeen. Waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo reer Puntland ah inay arrintaas garab siiso haddii gudaha joogto iyo haddii dibadda joogto. Waxaan sidoo kaleeto halka fariin uga dirayaa dadka Soomaaliyeeda kaleeto inay wax ka bartaan oo ay raacaan waddadaas oo ah waddada keliya ee dalka Soomaaliya ku xasili karo oo loo dhaweeyo talada dadka. Intaas waa fariinteeda ku aadan doorashooyinka. Waxaan rabaa inaan halka fariin kaleeto aan uga diro dadka SSC Khartoum. Gobollada SSC Khartoum waxay ka mid ahaayeen bahwadaagtii wada dhisatay Puntland, waxay qayb ka ahaayeen heshiiskii mushaharka. Waxaan halka rabaa inaan ka caddeeyo in aan ku taageersanno sidaa marar hore ku taageernay maamulka ka dhismay, dhaqankiisa, odayaashiisa iyo dadka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn masiirkoodii go-aankooda inay ka taliyaan. Dowladda Puntland, madaxweynaheeda, madaxweyne ku-xigeenkeeda, guddoonkooda baarlamaanka iyo cid walba oo mas-uuliyiina marar kala duwan waxay caddaysay inay u hoggaansamayso dadka talada waxay ku gadaan. Inta ay tashanayaan sida xadigooda hadda ku dhigan muddada 2 sano ah, waxaan halka uga dhawaaqayaa dowladda Puntland sidoodii ayay u leeyihiin xuquuqdii iyo wax kastoo ay ku lahaayeen maadaama xadiga lagu heshiiyey uu sii adhigaayo dastuurka mudaayo. Mas-uuliyad baa naga saaran ammaankeeda, difaaceeda iyo adeegeeda. Waxaan rabaa inaan kula dardaarno SSC maamulkeeda inay ku dadaalaan adkaynta nabadgelyada iyo xasiloonida iyo adeegyada bulshada. Waxaan sidoo kale fariin u dirayaa dowladda Soomaaliland, waan u rajaynayo in colaadihii dhacay sababo kasta ha lahaadaan ay halkaa ku adkayso, inaan colaad kala hurin, inay dadka walaalaha ah ee ehelka ah ee dariska ah ee deegaanka ah aanan laysugu dhiibin colaad hor leh oo sababi karta in dalkan burbur hor leh u fardho. Waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaali meel kasta ay joogaan in la ixtiraamo rabitaanka dadka, deegaanadooda loo daayo, wixii ay ku tashadaan lagu hoggaamiyo. Siyaasiyiinta rabta inay dadka afduufto, ku cadaadiso waxaan xaq ahayn, sax uma noqonayso inay dadkan hoggaankiisa mas-uul ka noqdaan. Cid kasta oo Soomaaliyeed, waxaan u rajaynayaa degganaansho, waxaan u rajaynayaa horumar, waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed ee gartay iyo dowladda federaalka ah ciidankeeda ay ku hawlan sidii ay uga saari lahaayeen argagixisada dalka. Waxaan hiil iyo hoolba la garab taaganahay sidii arrintaas looga mara dhalin lahaa. Waxaan u rajaynayaa dadka in ay u midoobaan ka saaridda dadkaasi wax weyn maa haddii la ilaaliyo khilaafka u dhexeeya. Mithaalna waxa uu ah Puntland oo shacab iyo dowladdu mar walba ay u daagan yihiin inay deegaanadooda xasiloonis ka shaqeeyaan. Waxaan dadka Soomaaliyeed u rajaynayaa horumar, waxaan u rajaynayaa xasilooni. Wasalaamu calaykum.